subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saakidiinana waxaa ka mid ah: wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa sida ay u qaybisay xajka sanadkan; cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo sheegay in xilka loo magacaabiyo kursigiisa xildhibaanimo aysan saameyn isku lahayn; wasaaradda arrimaha gudaha ee koonfur galbeed oo shaqo joojin ku sameysa guddoomiyihii degmada afgooye; soomaali badan oo lumisay kuraasta xildhibaanimo ee gobolka Ontario ee dalka Canada kadib doorasho xalay halkaasi ka dhacday; xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo ku biiray xal u helista dagaal beeleed ee ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose; iyo Turkiga oo dhaxal sugaa Sacuudiga u ogolaaday in dalkiisu yimaado. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Mar kale subax wanaagsan. Waa Jimco taariikhdana ku beegan tahay 3-da bisha 6-aad ee Juun sanadda 2022. Warkaanu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim Maxalla Diyaar Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waa maasantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sida ay u qaybisay xajka sanadkan. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya. isagoo wareysi siinaya BBC-da, Cumar Cali Rooble, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey qaabka sanadkan ay u maamuleen qaybinta tirada xujeeda Soomaalida. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya sanadkan la siiyey tiro gaaraya 5,200 xujee ah, sidaa darteedna ay u qaybiyeen shirkado howlahaasi fulin kara oo shuruudo badan laga buuxiyey. intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in aysan jirin qabiil gaar ah oo loo qaybiyey tirada xujeeda ee sanadkan, sidoo kalena aysan jirin qaab maamul ah oo loo qaybiyey arrintaasi. isagoo oo markii dambe dalbaday in aan la siyaasadeyn gudashada camaasha xajka maadaama tiirarka islaamka uu ka mid yahay. waadigi laga soo gaartay waxay noqotay 5,200 oo fiizo inayna siiyaan. qaabka loo maray oo loo maamulay, wasaaradda awqaafta iyo diintu waxay u magacaawday guddi khubara ah. shortlist waa la sameeyey, mar labaad bay sameeyeen, markii saddexaadna 63 shirkadood ayay u qaybiyeen 5,200 oo xaaji. 63 kan bari inay u khidmeeyaan ayaana u aragnay inay ku haboon tahay. waa sidii guddigu ay soo dhajiyeen, anaguna aan ku raacnay runtii, oo sidaa loo dhaafi waayay. waxaa raba ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee xajka doonaysa inaan u cadayno xajka laguma qaybin qabiil, laguma qaybin maamul deegaan ama maamul goboleed, laguma qaybinin. waxaa lagu qaybiyey sharikaad yaa ka bixi kara arrintan oo hore uga shaqayn jiray oo xaajiga Soomaaliyeed dhibaatada haysa iyo culayska ku haysta maaragta waddanka oon kawa qabno oo waddan ajnabiya ah oysan aqoon u lahayn, oysan luqadiisa aqoonin, oysan deegaankiisa aqoonin, yaa baahi tiri kara? shuruudaha ciddii soo buuxisay unbaa laga qaatay. waan arkayay in la siyaasadeeyey, waan arkayay in la qabyaaladeeyey. waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, qabiil laguma qaadanin, laguma qaybinin. waa rukun min arkaan alislaam, tiirkishanaada tiirka islaamka kamid a eh. yacni qabiil lagu siiyeyna ma jirto, cid lagu sii doonana ma jirto. xajkan guddi Soomaaliyeed wasaaradda dhexdeeda ah oo khubara ah ayaa loo qabtay, shuruuday dejiyeen, shuruudaha ciddi ka soo baxda ay magaca sharikaadka ku siiyeen. qabiil waxa la yidhaha waxba laguma qaybin, qabiil walaa maamul goboleed wax lagu qaybiyey ma jiraan. aslanba guddiga hawshan iska leh asiga ayaa maamulayay. haddaad tidhaahdaa hadee maamul goboleed iyaha loo qaybiyana, waa iska dareemi kartaa dhibaatada intay kasii badan lahayd. marka ma jirto wax qabiil lagu qaybiyey ama maamul goboleed lagu qaybiyey ma jirto. mar la weydiiyey cabashada Soomaaliland ay ka keeneen qaabka loo maamulay sanadkan qaybinta xujeeda, ayaa ku jawaabay: walaalow, waa anigu social media wasaal iclaamka unbaan ka arkay oo cabashadaan ka arkay, laakiin bisifa rasmiya amba wasaaraddii awqaafta iyo diinta Soomaaliland qaabil saneed amba madaxda ka sareysa ha noqotee, bisifa rasmiya wax lagu soo gaaray ma jirto. baraha unbaan ka aragnay, waana xaqiiqa. qofku meesha wax lagu qaybaa hadduusan isugu jooginna wuxuu qabi karaa maba ogaba, xataa sida adiga aad hadda iyadiisa ka dhacda. waa xaqiiqa, waxay moodaan in maamul goboleed lagu qaybiyey, maamul goboleed laguma qaybinin. inaan u tagno oon la fariisano oon tabashadooda
aan xalino oo aan ku qancino sida ay wax u dhacaan ayaan u diyaarsanahay Soomaaliland waxaan seenay ma jirto galmudug waxaan seenayna ma jirto Hirshabeelle iyo Jubaland waxaan seenayna ma jirto waxaan wax seenay shirkadkii shuruudaha soo buuxiya haddii marka waa aragaas Soomaaliland waxaan la siiyay ma seenin annagu waxaan seenay ma jiraan qoondo inta la qoray wasaaradda ka baxday ee gudiga uu saxayay oo leeyahay maamul hawleed inta aan la siiyayna ma jirto gabi aan annaka la xariiri doona waana raadsanayna biidni Ilaahay taala talashada ay qabaan waa la fariisaneyna waana qancinayna sida ugu haboon oo u jecel yihiin cadaaladuna ku jirta ayaan ku qancin doonaa Ilaahay idankiis xadkii ugu dambeeyay 11,500 ayaa ummada Soomaaliyeed soo gaartay haddana waa 5,200 madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo maalmo ka hor warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hoosta ka xariiqay in sanadkan dadka Soomaaliland aysan xajka aadi doonin balse ay niyiisanayaan kaliya mar hadii aysan waxba ka bedelin qoondo ay sheegeen in Soomaaliland ay siisay wasaaradda awqafka iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya qoondada la sheegay ayaa ah 350 xujay ah inkastoo wasaaradda awqafka Soomaaliya ay beenisay hadalkaasi Abdirahmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xilka loo magacaabay iyo kursigiisa xilimaanimo aysan wax saameyn ah isku lahayn. Wariyeena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan ino haya. Abdirahmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadnimada ayaa ka hadlay dooda ka dhalatay in kursiga xilibaan ay ku fadhiyo iyo xilka uu u magacaabay madaxweynaha ay saameyn isku yeesheen. Abdirahmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in wax dhib ah aysan ku jirneen kursiga xilibaan ee uu ku fadhiyo iyo xilka madaxweynaha uu u magacaabay waxa uu intaas ku daray inuu diyaar u yahay inuu ka tago kursiga xilibaan hadii ay saameen isku yeeshaan shaqada xilka arimaha bini'aadnimada iyo kursiga xilibaan ee uu ku fadhiyo waxa uu qabaa isagu in wax saameen ah isku lahayn kursigan iyo xilka uu ku fadhiyo isagoo intaas ku daray runtii dani shaqada ahay waa shaqo oo voluntary ah humanitarian ah waxay dhaanta lama arko adho committee oo baarlamaanka u magacaabayay oo ah in guddi loo xil saaro muhiimad gaar ah hadii waa guddiga baarlamaanka dhihi lahaa guddi abaarahan baarlamaanka qabtay waxay dhaanta aniga inay jirto ma aaminsan waxa muhiim ah in shaqada la qabtaa muhiim oo dadkan dhibaateysan xilibaan umumidiisa dhan oo dadkan u shaqeeyo wax kale ma haba ama legislation uu shaqeeyo inuu sharci dejiyo ama dawladda muraaqabay ama xukuumadda oo daba galo ama dadka inuu qadmeeyo anaga waxa jira adduunka xilibaanadu waxay ku shaqeeyaan wax la yiraahdo constituency fund ay leeyihiin oo dowladda waxaa siisaafan ay deegaanada laga soo doorto wax u qabtaan marka dadka Soomaaliyeed hadda u shaqeynayna xilka aan hayna iyo xilibaanka iyo waxaas oo dhan muhiimad ma hataa hadduu keenay inaan ka tagno dadka u shaqeynaya hataa anaga wax weyn uguma fadhiyo runtii xilan qabtaan ma jirinba xil waxaan u aqaanaa qofka markii la caawiyo hay'adda u shaqo tagay inuu jiro taliyadna masuuliyad oo hadda waxaa la magacaabay xilibaan tusaale ahaan hay'adda u shaqo tagay subaxii oo xilkeeda la wareegay anigaan xilkii cidda xilka la wareegaya waa hay'adda u shaqo tagay waate intay ka diiwaan gashan tahay yaa shaqaale ka ama jirto shaqada hay waa shaqo volunteer oo loogu talagalay xilibaanka dadkiisa community work dadka inuu u shaqeeyo shaqadii loogu talagalay waa shaqadan ahay haddii xataa u baahatana waa ku celinay xilibaanimada ugu tagaysay shaqadana u filiyana diyaarana u ahay dhibaato oo weyn kama jiraan maxamed ilaa ay gartay dabcan anigana markaan wada hadalnay oo koodii hore madaxweynaha maadaama midnaantiisa ku ahayd dad badan oo qaabilayeen ay kala hadleen xajmiga abaarta oo leeyahay loona baahan yahay qof miisaan leh oo codkan qaadi kara iyo madaxweynaha runtii asaga iyo hawshaan cabdiraxmaan oo ila qabo saasaana keentay aniga aan la qabto waana ku mahadsan yahay inuu igu ixtiraamay inaan ahay qof u qalma inaan bulshiska Soomaali u matalo waxaa jira maalmihii la soo dhaafay warar soo baxay oo sheegay inay lid isku yihiin kursiga xilibaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku fadhiyo iyo xilka ergeyga bini'aadnimo ee uu hayo ama santay Cali wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa shaqo joojin ku sameysay gudoomiyihii degmada Abgooye Cabdi Fitaax Cali Umar Tawakkal ayaa warkan ino soo diray wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dib u heshiisinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameysay gudoomiyihii degmada Afgooye Abuukar Maxamed Cumar Mooday shaqo joojinta wasaaradda ay ku sameysay gudoomiyaha degmada Afgooye ayay wasaaraddu waxa ay sheegtay in markaasii gudoomiyaha degmada uu sameeyay ku takrifal awoodeed iyo iskarkoynista maamulka dhexdiisa ah sidoo kale wasaaradda ayaa ku eedeysay in maamulka dhexdiisa uu markaasii iska horkeenayo gudoomiyaha degmada Afgooye taasi oo markaasii ay ka mid tahay in maalin ka hor gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose warqad uu soo saaray oo ku magacaabay maamul cusub deegaanka Jasiiraha
وحكم جيران قتل ماي إسلام مركانا إسلام شلي وصاري ورقات ومركاسي قدوميها الدقمة ay ku sii hanta ay kuna sheegayo in tan markaasi gudoomiyaha gobolka ay wax kama jiraan isla markaana maamul cusub uu magacaabay deegaanka jasiira isla markaana xilalkii uu isagu kala wareejay waxa sidoo kale wasaaradda ay hoosta ka xariiqday in markaasi cabashooyin badan ay ka keenayeen bulshada degmada Afgooye sida lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose iyo dib u heshiisinta Koonfur Galbeed si kastoo yaataba maalmihii dambe ayaa waxa jiray midmadow asoo kale leh galay maamulka gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo gudoomiyaha degmada Afgooye sida xogaha dhinaca kale gudoomiyaha degmada Afgooye ee shaqadujinta wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay ku sameysay oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday waxa uu kala socdo eedeymaha loo jeediyay iyo shaqadujinta wasaaradda ay ku sameysay Cabdifitaax Cali Cumar Tawakkal shabakada wararka kulmay gobolka Shabeellaha Hoose xilibaano ka tirsan maamulka Jubaland ayaa ku baxay xalinta xisad dagaal oo ka taagan deegaanka Diif ee gobolka Jubada Hoose taasi oo u dhaxaysa laba beel oo halkaasii wada dega colaadan ayaa salka ku haysa aan qabil taasi oo la xiriirta dilka saddex qof oo rayid ah oo milishiyadu baysan ay ku dileen deegaanka Diif iyagoo kadib halkaasii ka baxsaday dadka la dilay ayaa wararka waxa ay sheegayaan inay ahaayeen isku qoys waxaan haatan socdaa xalinta xaaladaasi odayaasha dhaqanka iyo xilibanadan oo iskaashanaya ayaa lagu wadaa inay gogol u fidiyaan labada beel si xal looga gaaro xaaladan ama xiisadan ka soo cusboonaatay deegaankaasi Soomaali badan ayaa lumisay kuraasta xilibanuma ee gobolka Ontario ee dalka Canada kadib doorasho xalay halkaasi ka dhacday wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya doorashada baarlamaaniga ee gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa waxa odadkii ugu badnaa ku guuleystay xisbiga conservative kaasi oo haatan laga doonayo in xukuumad cusub soo dhiso doorashadan ayaa boosas badan waxa lumiyay Soomaali badan oo halkaasii 4 sano ka hor xilibaana loogu doortay warbaahinta gudaha ayaa si hor dhac ah u shaacisay in xiliban Faisal Xasan uu ka mid yahay Soomaalida lumisay kuraasta xilibanimada ee gobolka Ontario kadib doorashada ay galeen kursigan ayaa waxa ku soo baxay xiliban Michael Ford kadib dhowr iyo labaatan kun oo codad oo uu ka saray maray xiliban Faisal Xasan warbaahinta gudaha ma aysan shaacin weli magacyada Soomaalida kale ee kuraasooda xilibanima lumiyay balse waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay shaacin doonaan guddiga doorashada ee gobolka Ontario Soomaalida kale ee aan siyaasadda ku jirin ee ku nool dalka Canada ayaa sheegay inay cabsi soo wajahday maadaama ay waayeen kuraastii ay ku lahaayeen gobolka Ontario sidaasina ay keentay in haatan wixii ka dambeeyay aysan haysan codad dhageysanaya dhibaatooyinkooda waxna u qaban kara wuxuu hadhaysanaysan warka subaxda ee cadda kulmiye markana wararkii dibadda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayaa sheegay in heshiis laga gaaray arrinta ku saabsan booqashada uu dhawaan dalkaasi ku tagayo dhalxugaha boqortooyada Saudiiga Maxamed bin Salman hase yeeshee wali ma cadda goorta ay ku beegan tahay safarka uu Maxamed bin Salman ku wajahan yahay Turkiga booqashada dhalxugaha boqortooyada Saudiiga Maxamed bin Salman waxa ay dhacaysaa bishan gudaheeda waxaana la isku raacay go'aankeeda ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga taasi ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo ay taagan tahay kiiska Jamal Khashoggi oo ah wariye Saudiya isla markaana lagu toosan yahay dilkiisa dawladda Saudiga dilka Jamal Khashoggi ayaa ka dhacay safaaradda Saudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa dhageystay